waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama walaalahay ay ka soo hadleen waxyaabihii nuxurka lahaa inaan ka hadlo cudur ku dhaco qalbiga. Runtii waxaan naqaanaa cudurro bini'aadamka ku dhaco oo jismigiisa ku dhaco, hargabka, waxyaabahaas oo la mid ah cuduradaa. Marka ma rabo inaan ka hadlaani, waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurka ku dhaco qalbiga ama ruuxda qofka bini'aadamka, waa meesha uu ka socdo cudurka. Haddii af carabi aan ku sheego, waxaa loo yaqaanaa alghafla. Haddii aan soomaaliyeyna, waxaa loo yaqaanaa inuu qofka uu yahay qof moog. Maxaa adduunkan lagu keenay inuu moog yahay? Taa ayaa maxay ahayd loo yaqaanaa ghaflada. Waxaa jira laba eray oo isku mid ah oo isku macno ah oo laba qofka bini'aadamka laga yaabo inuu ku wareero. Wax la yidhaahdo adnisiyaan, hilmaam. Hilmaamka Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddiisa ma uusan u qabanin. Qofka markuu iloobo, waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala ma uusan u qabanin. Masalan, tusaale ahaan, adoo sooman, haddii intaad iloowdo oo biyo aad cabto, kaa ma lagu qaban? Waa may sama. Kaa waxaa la yidhaahdaa nisiyaan, inuu qofka hilmaamo. Laakiin qofkii xaqii Ilaahay subxaanahu watacaala ku lahaa ee adduunkan loo keenay inuu iloobo, waxaa loo yaqaanaa ghafla, inuu iska hurdo, hurdo uu ku jiro. Qofka ruuxa muslimka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala muusan u keenin adduunyada inuu iska hurdo, taa ma lagu keenin. Ilaahay markuu tilmaamayo qur'aankiisa, uu ku tilmaamayay iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun. Dadka waxaa u soo dhowaaday waqtigii la xisaabin lahaa, waa maalinta qiyaamo. Arrintaa markay soo dhowaatana, dadku waxay ba ku jiraanba ghaflo, hurday ku jiraan, xaqiina way diideen oo way ka jeesadeen. Taa ayuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa jira cudurkan calaamado lagu garto. Calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah in ruuxa mu'minka ah ee muslimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu u doortay inuu noqdo qof muslim ah, inuu daacaadkii Ilaahay ka cagajiido. Salaada waa la tukadaa, iska tuko. Soonkii dadkii baa sooman, iska soon. Meelaha kheyrka waa la tagaa, iska tag. Taas Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado kuma aqbalo. Adigu unbaad isdaalin, wax lagaa aqbalayna mare. إلهي سبحانه وتعالى مركو تلمامي منافقينتا وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالا يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مركي صلاة دي ستا عندك منافقينتا محلو تلمامي إني كعج جيديان وضدك إستطو صيان. إلهي سبحانه وتعالى كما قلني إلهي إني حصيان وحيرموي. مركا هدي على مدها إسكو أركتد إسجر cudurka baa ku haya, iska ilaali. Ilaahay subxaanahu watacaala u carar oo u laabo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga aqbalo khayrka. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garta ghaflada ama qofka inuu xaqii uu ismoodsiiyo, macaasidii uu yareysto. Waxaa ogaataa macsiyada aad galaysid hadday kula fududdahay, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa way ka weyntahay. Qadiyada meesha taalla, arrinta meesha taalla ma aha macsiyo, ee macsiyada adiga aa fududaysatay aad ka gashay. Rabbu samaawaati wal ardiina wama fiihun. Ilaahay subxaanahu watacaala cirka taagay, tiir la'aan adiga ku abuuray ee ku masruufayo ayaa dembiga ka gashay. Marka macsiyada qofka Ilaahay aad ka gashay, cadamadiisa fiiri, ha yaraysanin dembiga aad gashay. Ilaahay subxaanahu watacaala isla markiiba u toobadkeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la dardaarmayay asxaabadiisii, muxuu ku yidhi ruuxa mu'minka aha waxaa lagu garan oo lagu yaqaanaa markuu dembi galo, dembigii inuu u arko asigoo buur hoosteeda fadhiya oo kale, ka cabsanaya inay buurta kusoo dhacdo. Subxaana allah, ka waran hadday buur ay kugu soo dhacdo, maxaa kaa haraba? Waxba soma. Taa sidaa ayuu ku tilmaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah markuu dembi galo, inuu la walwalo, la walbahaaro, ka gubto, Ilaahay u laabto, xasuusanaado, inuu gaf galo. Taa ayaa waxaa lagu gartaa calaamadaha ghaflada. Haddii ay kula yaraato dembigii aa gashay, hadda cudurkii baa ku haya. Isjir, is-ilaali, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garta cudurka ilfatu lmacsiya wa maxabatuha walmujaharatu biha.
macsiyadii oo iska noqoto wax caadi ah. Dembigii waa la gali, waa iska caadi. Wax ka gubanaya ma leh, wax qalbigiisa uu ka huraaya ma leh. Dadkii u caadi iskan waa waxa hadda socda social media ku jiro xaqiiqatan. Yacni waxaa fiican dadka muslimiinta ah markay isu yimaadaan inay waaqaca jira ka hadlaan. Hadda macsiyadii wax iska noqoto wax caadi ah, wax ka walwala ma leh, yacni wax ka gubta ma leh, bal waxaa taasii dheer in lagu faano. Subxaana allah, subxaana allah. Yacni in macsiyadii qofki uu ku faano, uu ku yacni la jahro, uu dadkii gaarsiiyo, ilaahay baa ku asturay. Sooma, haddii ilaahay boqorka ah ku asturay, maxaa adigu isku caabeyne? Subxaana allah. Yacni ilaahay subxaana watacaala xilmigiisa iyo asturkiisa hadduusan jiri lahayn, maanta inta maanan fadhineen, ma aanan idin muxaadaraynayn, maanan saa yacni dadkan wada ruuxda badan ee jiri lahayn. Qof walba ceebtiisu ilaahay hadduu soo bandhigi lahaa. Sooma, marka hadduu ilaahay ku asturay oo ceebtaadii ilaahay asturay, ilaahay u laabo oo ilaahay salligaada intaa fidsato, ilaahay tuu, ilaahay bari. Calaamaadka iyo sifaadka ilaahay subxaana watacaala waxaa ka mid ah addoonkiisa, baryadiisa ilaahay kama daalo, ma dhibsado, wuu aqbalaa. Laakiin bini aadam maanta haddaa laba gooraad u sheegata dhibkaaduu ku dhibsan, sama ama waxaaba laga yaabo qofka ugu fiican inuu kugu waaniyo uu ku dhaho, bal ilaahay u laabo walaalo, oo ilaahay xasuusnaaw. Haddaad isku aragtid in macsiyada ay caadi kula tahay, xataa dadka macsiyada faafinay ee leh maxaa ahdo dembigaa baa la galay social media ku jiro, keep going wax la dhaha jirta, keep going. War ilaahay ha laga cabsado oo ilaahay ha la xasuusto, keep going. Hadhow wax ma kuu tarayso, maalin aysan shallaay ilaahay uusan aqbalaynin waxba kuuma tarayso. Marka macsiyadii haddii caadi kula tahay, adiga walaashaydii muslimadda ah, aadan nahi bilmunkar, aadan la imaanaynin, waxaad ogaataa cudurkii baa ku hayay, silaali. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waa in laisjiraa oo ilaahay la isxasuusiyaa. Sababta taa aa u leenahay waxay tahay waa hadafka noola abuuray. Adduunya ilaahay yaaryaar muusan noo keenin. Iyo inaa maxay ahayd cuntada noocaan rabna iska cunno, iyo dharkaan rabna aan iska xirano, oo waxaan rabna aan iska sameyno, ilaahay muusan noo keenin. Ilaahay wuxuu noo keenay inaan caabudno xaqa alcibaada. Taa marka calaamadaha ayay ka mid tahay. Gaflada waxay leedahay asbaabo qofka ku riixa, waxyaabo ku riixa ayaa jira. Maxaa ka mid ah aljahlu billaahi tacaala, inaa ilaahaygii ku abuuray ba aadan aqoonin, magacyadiisa aadan aqoonin, astaamihiisa aadan aqoonin. ilaahay subxaana watacaala muxuu adduunkan kuu keenay aadan ogeen, ilaahayba ma taqaanidba. laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah afka unbaad ka tiraa. Laakiin dhaqankii lagaama hayo, qofka hadduu ilaahay jaahil uu ka yahay, taa waxay keenaysaa inuu ilaahay caadamadiisa uusan ogeen, uu ilaahay uusan ka cabsanaynin. qofka waxaa la rabaa muslimka ah markuu qalad ku dhaco inay celiso, ittaqillaah, war ilaahay ka baq. haddii lagu dhaho waa inay ku celisaa, kelmaddaa waa inay agtaada ku weyn tahay, waa inay qalbigaada gelgelisaa, waa inay qalbigaada taabataa. taa ayaa lagu yaqaanaa qofka muslimka ah, ruuxa muslimka ah, taa lagu yaqaanaa. idan asbaabaha gaflada waxaa ka mid ah in ilaahay subxaanahu watacaala uusan aqoonin ruuxa muslimka ah. qul hal yastawi alladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, qof wax garanayo iyo qofan wax garanaynin miyay siman yihiin? waa maya, ma sinna, way kala duwan yihiin. waxaa ka mid ah asbaabta qofka ku riixaysa inuu iskaga jiro hurdo, uu warba uusan haynin, xubu dunyaa walinshigaalu biha, adduunyuu jecel yahay, maantoo dhan adduunyuu burin. saakan salaadii markuu usoo kacay, uu firaashkiisii ka soo kacay, waxaa laga yaabaa inuusan adkaartii akhrinin. alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wailayhi nushuur, muusan akhrin. war hurdada ayaa kaasoo kiciyaadi, geeri baa ku jirtay, soo moogid, geeri baan ku jirnaa markaan jiifanno oon seexanno, yaa kaasoo kiciyay? waa soo kacday, musqushii baa gashay, yaa ku guliyay, yaa ku adeeg. subxaana allah, dad baanan maanta awoodin inay musqusha galaan oo dad sugan. soo nimco weyn maah, alxamdu lilah, lugahaada baad ku tagtay, waad weysaysatay, waad tukatay, waxaasoo dhan yaa kuu qabtay, yaa kugu nimcaystay. ilaahay ayaa subxaana watacaala nimcadaas iskale. ilaahay waxba muu kaa rabo, wuu ku masruufaa, waad ku caasiyd, wuu ku fiirin, wuu kuu sabri, wuu kuu dulqaadan. waxaasoo dhan ilaahay subxaana watacaala muxuu kuugu sameeyey? wuxuu kaa rabaa thanks, shukran. kaama raba ilaahay subxaana watacaala, mana kuu baahna ee aday ku anfacay. ina allaha haniyun xamiid, ilaahay nooma baahna, waxba nooguma baahna, annagaa fuqara ah, annagaa ilaahay u baahan.
annaga muxtaajiin ah oo ilaahay subxaanahu watacaala maxariistiis u baahan. xaqiiqatan qofkii ilaahay subxana watacala uu raalli ka yahay qofkaa guulaystay adduun iyo aakhiro. guusha dhabta ah ee qur-aanku uu ka waramay ee sunnada ay ka warantay, haada huwa alfawzu alxaqiiqi, man faaza, ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa ku guulaysto kaa ayaa guulaystay. ilaahay subxaanahu watacaala markuu tilmaamayay bini aadamka wuu yaqaanaa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir, wuxuu ku yidhi suuratu takaathur, alhaakum takaathur xataa zurtum lmaqaabir kalaa sawfa taclamuun thuma kalaa sawfa taclamuun. war waxaa idin mashquuliyey oo aad ku mashquusheen badsi, waxbaad iskugu faanaysaan inaad xoolo badsataan, caruur badsataan, waa iskugu faanaysaan ilaa aad qubuuraha ka tagtaan. maalintaa ayaad ogaanaysaan xaqul yaqiin, maalintaa ayuu ogaanayaa qofka muslimka ah sababta ilaahay adduunkan uu keenay, xaqiiqada hadda laga sheekeynayo ee qur-aanku uu ka waramay, ee axaadiis sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam ay ka warantay, maalintaa ayuu qofka ogaanay. kalaa sawfa taclamuun thuma kalaa sawfa taclamuun, labadaa aayad ee isku xigta waa tawkiid. culimmada waxay ku fasiraan qofka markii geerida ay u imaato ayay aayadda hore ku fasiraan, ayuu ogaan xaqiiqa. markii xawaalka qabriga la geeyay wuu ogaan. ilaahay subxaanahu watacaala maalinta aan la kulmayna maalin uu raalli naga yahay ilaahay ha nooga dhigo. waxaa ka mid ah ee ilaahay subxaanahu watacaala markuu qur-aanku uu ku tilmaamay adduunya jeceylkeena, wayaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun, adduunye unbay yaqaanaan sidee wax loo tacbaa, sidee ganacsi loo sameeyaa, sidee ee guryo loo dhisaa, adduunye bas. arrintaa markay samaynayaan aakhira ayay moog yihiin, aakhiraana ilaahay subxaanahu watacaala dar noo abuuray oo adduunka noola keenay in aakhira u shaqaysano, soo ma? laakiin bini aadamku muxuu yaqaan adduunyo? adduunyo dhaldhalaalkeeda waa laga tagaa, yaysan ku kadinin iska jir, yaysan ku kadinin iftiinkan ma jiraayo iyo hawadan leertan qabow ma jirayso, waa layska wadaa ama rab ama diid. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa xusnu lkhaatima. xasanu lbasri markuu tilmaamayay bini aadamka wuxuu yidhi adduunye cilmiga heerka ay ka gaareen waxay maraysaa markii cididooda shilinka ay ku intay ku qaadaan ay ku miisaamayaan. halka shilin miisaankiisa ay yaqaanaan bini aadamka, qofka saa samayna waxaa laga yaabaa inuusan salaadiisa xataa usan aqoonin sida loo tuko. war ilaahay baa idinku dhaari subxaanallah, bal u fiirso salaadii ugu acmaasha waxa ugu horreeya lagula xisaab oo ilaahay subxana watacala kula xisaabtamaaya ah ayuusan qofkii aqoonin adduunye iyo diinaarkeeda iyo maxay inta qiimo ay ku fadhiso wuu yaqaanaa. waxaa ka mid ah asbaabta qofka ku riixaysa inuu hurdo ku jiro waxaa ka mid ah macaasida, dunuubta. dunuubtu yacni waa wax aada u weyn. ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqa ah asigoo ku arkaya inaad caasiso waa wax aada u weyn runtii xaqiiqatan. waa hadda aayaddii gabadha walaasheena noo sheegays, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun, waxa qalbiyadeenna ku daxalaysta waa dunuubtii annaga gacmaheenna aan ku shaqaysano, waa dulmi nafteenna aan dulminay. ilaahay subxaanahu watacaala cidna ma dulmiyo, ilaahay xaqa wuu noo caddeeyey. jidkan waa jidkii fiicnaa ee raac, kanna waa kii xumaa ee raac. adigay kuu taallaa marka hoosha, adigaa lagaa rabaa caqliga saliimka ilaahay kugu nimceystay inaad ku kala saari kartid. waxyaabaha asbaabta qofka ku riixaysa waxaa ka mid ah suxbatu suu. nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhalil, qofka muslimka ah qofka saaxiibkii ah ee la socda ayuu ku diin yahay. ee iska fiiriya qofka aada markaa la saxiibaysa, gabadha walaasha ay muslimadda ee wanaagga iyo kheyrka ku hogaaminaysa ayadaa la socdo meelaha kheyrka ah, maxay ad ku geynayso. taa ma aha micnaheeda in gabdhaha kale ee maxay ahaytood oo ilaahay subxaanahu watacaala xasuusneen in laga haromaya, kheyrkii far, wanaaggii u sheeg, laakiin ha la saaxiibin. haddii kale taa maxaa ka dhalanaya ma taqaan? waxaa ka dhalanaya yowma yacaddu aldaalimu calaa yaday, maalin oo inshallaahi wax tari doonin oo gacmaha uu qaniinsan doono kii naftiisii dulmiyey. wuxuu u qaniinsan allah shallaytadeyday maxaan jidkii rasuulka u raaci waayay calayhi salatu wasalaam, allah shallaytadeyday maxaan
هبل وقلت خليل وصاحب وقلت وهو اللي حقي بو إذا اللي يا خالك إلى يحسس تيس إن شاء الله يمحي تري معناتها مدي أوس كنتكت إن شاء الله والله وحمة تريس ما أنت أي إن شاء الله يروح تريسة ما أنت أي إلهي سبحانه وتعالى توبة أقبلي إلهي سبحانه وتعالى أن أعرضنا وإلهي أن ويديسن الدم بداف وإلهي أن والله بنا عذر والبحولية داول غفلة دا يعذرك هدا أن كسو الشيكين إن الروح كدعو أما قلبك كدعو محاد داوأه إلهي حسكي سداوأه ذكر الله سبحانه وتعالى إن إلهي حسوسناتي نبي عليه الصلاة والسلام ركول لدر دارما يا عبد الله بن ياسر رضي الله عنه ننبا وحويري وحويري من نبي عليه الصلاة والسلام مركاسو حكويري رسول الله دينتو شرائع ذا وي بضطي وحاد إيه شاك تاوح أن كدغو وآخران أن كبت بادو نبي حويري جواب نبي محمد عليه الصلاة والسلام عرب كادو يوسن كزول إلهي حسكيس عرب كادو يوسن كزول إنو كقينادو إلهي حسكيس سبحان الله والحمد لله والله أكبر إلهي حسكيس سبحانه وتعالى وحيكم التهي وحيا عبادوين كأغفض درنهانت حقيقة سببتو أهمال والبع يعني وقت جار أهمك حديثنا صلاة وقت يا إله هاي صونك وقت يا يولي هاي دعاء وقت يو إله سبحانه وتعالى وسمي لكن حسك أني أقولك وقت والبو إله يحسي كرا وقت والبو وعرب كيس كجر إن كرا مركز دردارك النبي عليه الصلاة والسلام كو قاتل الله النجار ديكو وحكم ده وحيابها الودا وقلبي عذرك الودا وحضور مجالس الذكر وفدي هذا أم فدي نأكله فدي هذا النوع عن قلبي كجر قلبك إله سبحانه وتعالى وقعب صدى نحريست إله سبحانه وتعالى بالغو الرجية فليذا النوعا وكالب روح مسلم كأه وحي أطهي قلقلشو قلبك سوء قلقشتو وإلهي وحسوستو فليذا النوعا وكالأه وفليذا النبي عليه الصلاة والسلام أطلمامي هدي قوم أي سوي ماذان مال وإلهي أيغو حصة يا مالس كوي ماذان ملائكتا هريريسو نحريسي باكسو دغتا إلهي سبحانه وتعالى نحريستيسا وحادة ودبوشا نحريستي وحاكسو دغتا حسلونيدي إلهي نوقفانا سبحان الله إلهي أيغو حوكو حصة أخيارت أكتيسا أو ملائكتا أيو إلهي وحوليهي أفير صدا أدوم ذي وحسو إمادين إني أنيغ أي حصان الله أكبر إني أنيغ أي حصان يحسوستان أي يسوي مالان نفتين أي نفتي إذا وحام أقدر دار ميا إن مجالس تنو عانان بدينو مال والبو خير لغا الشيغا أي آن آدنو أنا هيدا النوطاي روحنا ما أقدنينين هدي دعوة دي آد كشقيني سألي الدم كوتاي أدي الدم كوتاي أدي كو أنفعي مالين مانت آن أي سن أهين أي تكبت باليسا مالين إلهي سبحانه وتعالى عرشي جيسا يضل جيسا لحرسن دارو أي إلهي كوكو بتبادل إلهي كوي توفيق ذا وفجي إلهي نقدر وحاكم ده وحيابه اللي قده ويه معرفة حقيقة الدنيا الدنيا حقيقة ذا قف كينو يقانو الدنيا محلو بهي الدنيا إني اللي إذا تدرتي الدنيا هدي قيمة لا يضحي النبي عليه الصلاة والسلام كم حرتين رجح على وجهي سباهي درتي سبحان الله نبي محمد عليه الصلاة والسلام الدنيا ملعونة وملعون وملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالم أو متعلم الدنيا حاوي وملعونة ويعني حن ومذمومة أيضا يوشي دحياله لكن محضار لك الرابي محال لك الرابي ذكر الله إلهي حسكيس يضدك إلهي حسو يقفك عالمك أهي ومدى علمي سكو أنفعه يقفك علمك الرابي ومتعلمك هذه الدنيا قيمة لا يضحي خير خلق الله لما نباتين أو أنتي أي مركي وطائف وتجي لقى حميل لغسو طوري ذاتكي والناي عروتي لغسو فصحي ديجي سنبي عليه الصلاة والسلام ونوك وكود داتين وكود داتو كسكتي محايد والنبي عليه الصلاة والسلام ويري مركي لوسو ديري جبريل ملك الجبال مركي لوسو ديري ودهاي بورها سكوك كينا قبيل لذا والنبي إلهي سكره وحلقه يا بعد أبرك وذنوي إلهي كسوسار وضد خيرك وأذين مركا الدنيا قيمة ماله
wax qiimo ay ku fadhiiso male hadii adduunyo qiimo leedahay ee gaal muusan cabeen koob biyo ah muusan ka cabeen adduunyo kabasho biyo ah muusan ka cabeen ilaahay subxaana watacaala uu ku ciqaabi lahaa saba qofka muslimka aana ilaahay adduunyo muusan siinin taa waa ina maskaxdeen xaadir ay ku haataa walaalayaal muslimka looma keenin adduunyo aakhiru leeyahay jannada iyo naciimkeedu ilaahay u diyaariyey ilaahay kuwa meesha ku sheekaysta ilaahay naga dhig oo meeshaas isku arka ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah waxyaabaha eeqaflada loogu daawoobo in la badiyo qabriga xuskiisa iyo geerida nabiga calayhi isalatu wasalaam wuxuu yidhi kafaa bilmowti waacida biniaadamku waxaa waana ugu filan geerida taa ayaa maxay ahayd ugu filan geerida geerida ayaa waxay ugu filan tahay waano cumar bilkhaaab markuu arintaa dhegtiisa ay ku dhibacday faraantiisa ayuu wuxuu ku qortay kafaa bilmowti waacidan yaa cumar cumarow geerida ha kuugu filnaato xusuus ha kuugu filnaato waano cumar bilkhaaab oo khuliifatukhulafaau raashidiin ka mid ah uu ilaahay maxay ahayd jannada ugu bishaareeyey ayaa saa maxay ahayd qalbigiisa ku xardhay faraantiisa ku qoray annaga aniga iyo adiga bal maxaa noo yaal waxaan u hurudnaa oon ugu jurnaa kaflada dad loogu bishaareeyey jannada oo kale janno in noogula bishaareeyey iska dhaanful wallaahi dunuubteena maanta waxay maraysaa calaana asamaai waalard ilaahi subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo waxyaabaha qodobka ugu dambeeya ee lagu daawoo kaflada waxaa ka mid ah qofka inuu rajada adduunyada uu ka leeyahay ee gaaban tahay nabiga calayhi isalatu wasalaam markuu tilmaamayay uu ibnu cumar uu waaninayay wuxuu yidhi kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil adduunyo waxaad ku joogtaa ood ku noolaataa inaad tahay qof gariib oo kalaa qofka markuu waddankiisa ka soo tago uu gariibka u yahay meeshaas muu rarkiisa u dhigtaa waa maya ma degan yahay ma degano qofka muslimka ah waddankiisa xaqiiqiga ah waa aakhiro waa jannada sidoo kale qofka markuu waddo uu goynayo uu rabo inuu dhinaca kale uu u gudbo muu ku daahaa waa maya caabiru sabiil ku tilmaamay nabiga calayhi isalatu wasalaam markii ibni cumar uu lagu waaniyey cumar wiilkiisa markuu rasuulka uu ku waaniyey arrintaa wuxuu yidhi idaa amsayta falaa tantadir asabaax waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa haddii ilaahi subxaana watacaala habeenkii ku gaarsiiyo maalintii ha ku tashanin inuu beri ilaahay kusoo kicin doono ha ku xisaabtamin oo habeenkaadii waxaad u sahyo qaadataa inaadan soo kicinin beri oo adduunyo lagaa wadayo haddii ilaahay kusoo kiciyo aad ka soo toosto hurdadii waxaad ku xisaabtantaa caawa inaadan gaarayni taa ayuu wuxuu dhahay ibnu cumar qalbigayga aan ku xirtay waxaa kaloo uu ku dardaarmay khud min sixatika limaradik wamin xayaatika limawtik dad baa maanta jiran ee awoodin inay maanta kheyrkan kasoo qayb galaan oo xanuunsan ka faa'iidayso intaad caafimaad qabtid caafimaadkaada ka faa'iidayso ilaahay khidmadiisa iyo kheyrkiisa uga faa'iidayso aday dan kuu tahay adiga sidoo kale intaad nooshahay faa'iidayso haddaad dhimato yaalaytani wax ma tarayso waxbana kuuma soo kordhinayso walaalayaal yacni waxaan nafteyda iyo naftiinaba ugu dardaarmayaa in ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa aan badino oo wax walba oo nagu dhaco in ilaahay aan u caragno oo ilaahay subxaanahu watacaala aan u laabanno munkar haddaan aragnana in munkarka la reebo dadka wanaagga loo sheego kheyrka loo sheego kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas limaada ummaddii ilaahay subxaana watacaala soo saaray ummadihii soo saaray ummadda uu kheyrka badneed waayo ummadda nebi maxamed calayhi isalatu wasalaam limaada maxay u tahay ummadda uu kheyrka badan ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar macruufkaad isfartaan oo kheyrkiibaad isu sheegtaan xumaantiina waad iska reebtaan aquulu qawlii haada waastakfiru llaha lii walakum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu